قدوميها قبل كابنادر أهنا دقة مقالة مقدش إنجنير عبد الرحمن عمر عثمان يريسو أي شهدين لقبتي أسكري فكد أها قبان وقجري قري سياسي ليقانو سيدا وركنو كوفا فاهنا يونس دوران علي كلان غارة هولوغة هل دي أمنيقة عاصمة دا أيا حاليكا داعي مقالة دا مقدشو شركة ياوحا قدوميني قدوميها قبل كبنادر أهن دوقة مقدشو إنجينير عبد الرحمن عمر عثمان يريسو وحانا كسو قيب غالي مسؤولين تا قبل كبنادر سراكيش عيدن كبوليسكا يحبنا كسعودي وسارة دا أمنيقة حكومة دا صماليا intu socday shirka ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in ciidamada amniga Muqdisho ay gacanta ku soo dhigeen milishiyo waa sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir dib badan ku hayay shacabka ku nool degmooyinka Hodan Dharkiin iyo Wadajir iyo sidoo kale askari fagaadaha oo guri siyaasi la yaqaan gabaad ugu jiray iyadoo waxa uu yahay askariga iyo magaca siyaasiga uu gurigiisa joogay aanan warbaahinta la wadaagin gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo dambiga loo haysta askarigan gudoomiyaha gobolka sidoo kale ma sheegin tirada guud ee xubnahan milishiyada uu sheegay in la soo qabtay dadka ku nool degmooyinka Hodan Dharkiin iyo Wadajir waxay ka caabanayeen kooxo hubaysan oo xilliyada habeenkii ka qaata taleefannada iyo agabyada kale ay wataan maalmo ka hor ayay ahayd markii dad shacabaha ku nool degmada Wadajir ay la soo xariireen raadiyo kulmiye iyagoo ka caabanaya kooxo burcad ah oo xilliyada habeenkii dhac u geysta wamaadsanta Yunis In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay dagaal beled ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag Umar Maxamed Sooman ayaa warkan faahfaahinaya Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Dood Araale oo ka mid ah deegaanada ku yaalla gobolka Sanaag iyadoo uu halkaas ku dhixmaray laba beelood oo ka mid ah beelaha oo wadaaga ah ee deegaanka ku dhaqan wararkiisa ka idaacadda kulmiye ay keelayso deegaankaasi ayaa sheegaya In ku dhawaad 10 qof ay ku geeriyoodeen tira inta ka badan ay ku dhaawacmeen dagaalka labada dhinac ku dhixmaray deegaankaasi. Dagaalkan ayaa qayb ka ah dagaal ku saleysan Argoosi iyo Aanooyin qabiila oo labadan beelood kor hore ku dhixmaray deegaanka Ciil Afween oo ka tirsan gobolka Sanaag. Si loo qaboojiyo xiisadan colaad ee beelaha halkaas ku dagaalamay u dhaxeysa, waxaa saaka ku baxay odayaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda dhinacyada halkaas ku dagaalamay. Gudoomiyaha degmada Ciil Afween ee gobolka Sanaag ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in dagaalka uu halkaasii ka dhacay waxaase uu hoosta ka xariiqay in dagaalkan uu qayb ka yahay dagaaladii Argoosiga iyo Aanooyinka qabiilka ku saleysnaa ee horay uga dhacay deegaanka Ciil Afween balse xilligan uu dib ugu soo cusboonaaday deegaanka Dood Araale muddo dhowr sano uu soo jiitamayay dagaalkan ayaa dhowr jeer waxa lagu guuldareystay in la qaboojiyo xiisadda u dhaxeysa labadan beelood balse cabsida deegaanka Dood Araale saaka ka taagan awgeed ayaa dadku waxa ay bilaabeen in ay ka barakacaan si ay kaga baqsin qabaan saameynta uu ku yeelan karo dagaalkaasi balse odayaasha ka soo kala jeeda dhinacyada dagaalamaya ayaa diraya baaqyo nabadeed oo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa dagaalka u dhexeeya beelahaasi ma jiro wax war ah oo ka soo baxay mas'uuliyiinta dhanka maamulka Soomaaliland iyo Puntland ee ku aadan dagaalka ka dhacay deegaanka Dood Araale madama deegaanka uu qayb ka yahay deegaanada labada maamul ee Puntland iyo Soomaaliland ay kala sheeganayaan iyada oo taagan yahay khilaaf u dhaxeeya dawladda federaalka iyo maamulka Jubaland oo salka ku haya khilaafka doorashada ayaa wax ka weydiinay maamulka Jubaland Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya kadib war saxafadeedii isxigay oo kasoo kala baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo midda maamulka Jubaland kuwaas oo iska soo horjeeday isla markaana qusayay doorashada maamulka Jubaland ayaa wuxuu maamulka Jubaland sheegay inay ogol yihiin inay wada hadal la galaan dawladda dhexe ee Soomaaliya si ay u dhacdo doorasho ay wada dhan yihiin dadka deegaanada maamulka Jubaland wasiirka arrimaha gudaha maamulka Jubaland Maxamed Warsame Darweesh oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa wuxuu sheegay in dhankooda ay ogol yihiin wada hadal ay la galaan dawladda dhexe ee Soomaaliya isla markaana ay diidan yihiin warqada ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyadoo aan wax la tashan la sameyn wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubaland maay markii hore maanu wada hadlaynaa waraaqo uu wiifayo baan aragnay annagu warqadaas dastuurka ma waafaqsanay waanu ka jawaabnay haddana diyaar baan u nahay in wasaaradda intay waran faristaan oo la wada hadlo oo nidaamka kan walba waa rabaa annaga jecel inaan doorasho xalaal iyo xor ah inaan qabano laakiin waxa weeye qolo dhaxan ugu dhex jira insha Allah iyaduna waa iska dhamaan doonta doorasho xor iyo xalaal aan dhacayso si fiican baraa la isu dooranaya waa dhibaatoana ka dhimaaya ninkii rabaana waa ku caajisaya Si kastaba waxaa la filayaa in doorashada maamulka Jubaland ay dhacdo bisha soo socota ee sanadkan iyadoo ay walaac badan ka muujiyeen musharaxiinta u taagan qabashada xilka maamulka Jubaland qaabka loo soo xulayo xilbanaanta maamulka Jubaland
weli wararka Jubaland ku saabsan ayaynu ku guda jirnaa ee wararka ayada cadda kulmiye ka helayso degmada Jamaame ee gobolka Jubada Hoose ayaa ku warramaynaya Al-Shabaab halkaasii ku dileen ilaa iyo 4 qof oo 3 kamid ah ay ku eedeeyeen inay dawladda basaas u ahaayeen iyo qofka kale oo kufsi ku wadeysna magacyada dadka lagu dilay degmada Jamaame ayaa Shabaab basaasnimada ay ku eedeeyeen ayaa lagu kala sheegay Suleyman Maxamed Saciid oo 22 sano jir ahaa, Yiriso Baaf Cusmaan Maye oo 86 jir ahaa, iyo Iqra Cabdi Aadan oo 20 sano jir ahayd. Sidoo kale waxaa xukun dhagax ku dil ah lagu fuliyay Nuur Bakar Diirow oo lagu eedeeyay in uu kufsi geystay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in tirada dadka muddo shan maalmood gudahood ah lagu fuliyay xukun dil ah koonfurta Soomaaliya ay gaartay ilaa iyo 18 ruux.